kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa jarnaalka dabagalka wararka. Waa 18-ka bisha 6-aad 2019. Wararkan idin haynu kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Abwaansan gub oo geeriyooday, sooyaalkii sugaantii abwaanka oo badnayd gumay 8, iyo mid uu ka sameeyey xornimo doonkii Afrika ayaan warbixin idin kaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo Abwaansan gub ku tilmaamay inuu qayb libaax ka soo qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahin laga helay israsaasiin qasaare geysatay oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Dowladda Kenya oo shaacisay in dalkeeda uusan ka jirin cudurka Ebola. Soomaaliya oo 33 sano kadib soo ceshatay awooddii ay ku lahayd shirarka caalamka. Khubaro ka farciyay Soomaalida kadib saadaashan natiijada kiiska dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Wadahadalladii lagu xalinayay xiisadda baladweyne oo fashilmay, iyo Yuusuf Dabageed oo diiday in xilka uu wareejiyo. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay gudoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, iyo booliska Soomaaliland oo albaabada u laabay xarumaha telefishinka ku yaalay magaalada Hargeysa. Intii hore saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door koroon warka jarnaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jarnaalkan, ku soo biir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararkan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirti. Haatanna warkii oo fidsan. Allah u naxariistay waxa maanta cisbitaal ku yaalla magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdullaahi Ciise oo ku magac dheeraa Sanguub. Abwaanka ayaa waayadii dambe la daalaa dhacaya xanuunka macaanka, iyo dhaawac la sheegay in lugta uu ka soo gaaray mar uu ku sugnaa Sacuudiga oo cumro uu aaday. Abwaansan gub ayaa 1943 ku dhashay magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jalar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaanka ayaa ku geeriyooday da'da 76 sano, waxaana uu ka tagay 23 caruur ah iyo 2 xaas. Waxa uu fanka ku soo biiray isagoo da'yar, waxaana uu ka soo bilaabay ciyaarta dhaantada oo aad ugu soo caanbaxay. Bilowgii sanadkii 1961 ayuu tagay magaalada Hargeysa oo muddo kooban joogay. Isla sanadkaas ayuu u wareegay magaalada Muqdisho. Waxa uu abwaanku caan ku ahaa sameynta riwaayadaha iyo curinta heesaha, waxaana uu lahaa heese iyo riwaayado badan oo caanbaxay. Riwaayadaha sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa "Waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matalayaan, qabrigii jacaylka, xuskii jacaylka, xuud baa liqay jacayl, iyo qabyo oo uu sameeyey burburkii kadib." Sidoo kale waxa uu caan ku ahaa riwaayadaha "Xurriyo", "Maadeys", "Garima kaa baxdaa" oo sidoo kale loo yaqaanay "Ninba tacabkii taloy kaamaal", "Iskuma qaddo", "Xaajo ugub", "Geedi kaa lumay", "Yaxaa dhagaduub", "Halkay qootu taal", "Taqtarkii qali waa", "Ummad wada qordo qordo ah baan wax u qaybi leeyahay", iyo kuwo kale sida "Afrika ay hurudooy". Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sanguub ayaa sidoo kale waxa uu noqday maamulihii tiyaatarkii Hargeysa. Abwaan Sanguub waxa uu ka mid ahaa halabuuradii ugu caansanaa ee taariikhda fanka Soomaaliyeed soo mara. Waxa uu sanadihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka sameeyey koox la yiraahdo Deegaan, kuwaas oo masraxiyada la isugu yimaado ka dhiga heese iyo riwaayado dhammaantood ka tarjumaya in dib loo dhiso Soomaaliya lagana gudbo kala qaybsanaanta. Abwaan Sanguub ayaa burburkii kadib ku noolaa dalka Jabuuti oo uu ku soo dhaweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Gale, isagoo waayadii dambena u wareegay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale waayadii dambe ahaa gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaalida, waxaana la sheegaa inuu ahaa abwaanka labaad ee Soomaaliya ugu riwaayadaha badan, waxaana ka horreeya oo keliya Axmed Saleebaan Bidde. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa abwaanka keliya ee sugaantiisu ay Soomaaliya dhaafsisnayd. Sugaantiisa ayaana u badnayd gumay 8, ee mid uu ka sameeyey xornimo doonkii Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u tacsiyeeyay qoyskii, eheladii, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaan Maxamed Cabdullaahi Ciise Sanguub. Waxaan murugada iyo tiraanyada la qaybsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Sanguub oo maanta ku geeriyooda magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sanguub waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qayb libaaxa ka qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo naftiis uu u huray difaaca qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Abwaan Sanguub waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaas oo uu ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebba uga baryay marxuumka in naxariistii janna ka waraabiyo
qoyskiisa iyo dhamaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna Samir Iimaan Alla uu ka siiyo inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun markana magaalada Hargeysa israsaaseen qasaare geysatay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa laba askari oo ka wada tirsan ciidanka Soomaaliland ayaa isku rasaasiyay xaafada Maxamed Mooge oo ka tirsan magaalada Hargeysa aan israsaaseenta ay sababtay in mid ka mid ah askarta uu geeriyoodo wararka ayaa sheegaya in labadan askari ay isku heystaan dhul ay xukuumadu siisay ciidanka oo ku yaala meel u dhow xarunta xanaanada TB-da ee xaafada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxana la sheegay in dhulkaasi ay isku qabsadeen mid ka mid ah askarta dagaalantay oo magaciisa lagu soo koobay in daadeysa ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaastii ay isku rideen isagii askariga kale ee halkaasii ku dagaalamay askariga dilka geystay ayaa magaciisa lagu soo koobay dacar waxaanu isaga baxsaday halkii uu ku dilay askariga kale lama amniga israakiisha ciidanka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa wali kama aysan hadlin askarta isku rasaasiyay magaaladaasi waxaana si weyn u hadal haya shacabka magaalada Hargeysa dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inuusan ka jirin dalkeeda cudurka Ebola kadib markii baaritaan lagu sameeyay haweeney lagu tuhmay cudurkan uu cadeeyay inaysan qabin cudurka Ebola wasiirka caafimaadka dalka Kenya Cecily Kariuki ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in haweeneyda la tuhmay aysan qabin cudurka Ebola iyo waliba cudurada kale ee dhiigbaxa keena haweeney 36 sano jir ah ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Kericho waxaana lagu tuhmay inay qabto cudurka Ebola iyadoo ka soo laabatay safar ay ku tagtay dalka Uganda wasaaradda caafimaadku waxay u xaqiijinaysaa shacabka in aan diyaar u nahay sidii loogu hortagi lahaa cudurka Ebola iyo tallaabooyinka looga jawaabayo sidaa darteed ma jiro wax cabsi ah ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Kenya dadka ku nool Kericho ayaa waxa soo wajahay qalqal dhinaca caafimaadka ah iyadoo dadka ku nool deegaanadaasi ay wadnaha farta ku hayeen iyagoo ka baqay in cudurkan uu ku faafo deegaanada Kericho dhinaca kalena Soomaaliya ayaa 33 sano kadib soo ceshatay awooddii ay ku lahayd shirarka caalamka Soomaaliya ayaa muddo dheer xubin ka ahayd ururka shaqaalaha adduunka waxana xayiraad ay ka saarnayd codeynta balse hadda waxa uu dalku awood buuxa u leeyahay in uu tago goobaha wadahadalka iyo shirarka caalamiga ee shaqaalaha adduunka halka uu cod uu ka dhiiban karo shirweynaha shaqada adduunka ee ka socda Geneva ayaa isku raacay in Soomaaliya loo ogolaaday inay soo ceshato xuquuqda ay ku lahayd inay codeyso taasoo sidoo kale ay u codeeyaan 192 xubnood iyadoo arintan uu si weyn u soo dhaweeyay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfa arintan muddo ayaa laga soo shaqeynayay muhiimad weyn ayay u leedahay dalka in aan dib u helno codkii aan ku lahayn ururka shaqaalaha adduunka ee xayiraadda naga saarnaa tan iyo markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday yiri wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfa oo magaalada Geneva kaga qayb galay shirweynaha shaqada adduunka wasiir Sadiiq Warfa ayaa muujiyay siyaasadda xukuumadda ee ku dhisan dib u hagaajinta shaqaalaha iyo shaqo abuurka inay arintan gacan weyn ka geysan doonto isagoo tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal xoog leh gelisay sidii sanadkan loogu guuleysan lahaa dib u helidda codkii ay Soomaaliya ku lahayd ururka shaqaalaha adduunka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfa ayaa dhinaca kale caddeeyay in dowladda Soomaaliya siday kaga go'antay horumarinta shaqaalaha iyo sidii shaqooyinka loogu heli lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka isaga oo tilmaamay in waxyaabo badan ay ka dhaxli doonaan xayiraadii laga qaaday codeynta ee ka saarnayd hay'adda shaqada adduunka ee ILO muddadii 33 sano ahayd ee lasoo dhaafay dhinaca kalena khubaro ayaa bixiyay saadaal ku aaday in Soomaaliya ay ku guuleysanayso kiiska dacwadda badda ee ICJ dowladda Kenya uma furna wax aan ka ahayn inay si diblomaasiyadeed ula heshiiso dowladda Soomaaliya marka ay noqoto muranka badda ee u dhexeeya labada dal waxaa sidaasi xaqiijiyay khubaro Kenyaana khubaro dhinaca badda ee diblomaasiyadda ayaa shaaca ka qaaday in go'aanka maxkamadda caalamiga ee Heeg ee ku saabsan kiiska badda Soomaaliya ay u badan tahay in uu noqdo mid Kenya aysan ku farxi doonin khubarada ayaa sidoo kale sheegay inay rumaysan yihiin in danaha dalal kale oo shisheeye ay mas-uul ka yihiin xiisadda ka dhex oogan labada dhinac Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka tirsan hay'adda wadatashiga ee Soodlink ayaa sheegay inuu rumaysan yahay inay tahay Kenya in wax walba ay samaysay si ay Soomaaliya ugu qancisay inay ka laabato dacwadda badda oo wadahadal diblomaasiyadeed furto Faadumo Cali oo iyana wax ka dhigta jaamacadda The United States International University Africa ee Nairobi ayaa Kenya ugu baaqday inay iska ilowdo fikirka ah inay Soomaaliya u tahay walaal ka weyn oo ay qasab tahay inuu sameeyo wixii ay doonto cadaadiska sii kordhaya ee Kenya ay saareyso Soomaaliya
ayaa qubarada ay rumaysan in ay ugu wacan tahay iyadoo ay muuqato guuldarada uga soo socota kiiska maxkamadda ICJ sida darteedna ay doonaysaa inay qasabto Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa marar badan ku gacan saartay baaqa Kenya ee ah inay kula hadasho meel ka baxsan maxkamadda ICJ dhinaca kalena wada hadalladii lagu xalinayay xisadda Baladweyn ayaa fashilmay magaalada Baladweyn xarunta gobolka Hiiraan waxa kulan uu ku dhaxmaray xildhibaanada iyo wasiirada ka socda maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday balse koor yimid xilka qaadista Yuusuf Axmed Hagar Dabageed kulanka ayaa intiisa badan waxa diirada lagu saarayay sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay xilka qaadista Yuusuf Dabageed isla markaana xisadda ka abuurtay magaalada Baladweyn hase yeeshee la sheegay in kulankaasi uu fashil ku soo dhamaaday wararkan helino ayaa waxay sheegayaan in xubnaha xildhibaanada ee wasiirada Hirshabeelle ay Yuusuf Dabageed ka dalbadeen in uu wareejiyo xilka hase ahaatay uu ka biyo diiday waxana fashil ku soo dhamaaday kulankii labada dhinac xisadda ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa wali ka taagan magaalada Baladweyn waxana Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uusan xilka ka qaadi karin isagoo dalka dibadiisa ku maqan waxana Maxamed Cabdi Waare uu xilligaasi ku maqnaa dalka Kenya sidoo kale waxaa jira wada hadallo uu hormuud u yahay Ugaas Xasan Ugaas Qaliif Ugaas Roble isla markaana lagu doonayo in xisadda la dajiyo sidoo kale xal laga gaaro dilkii taliye qaybta booliska gobolka Hiiraan Maxamed Maco Xalane kaasoo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Kalabeer ee duuleedka Baladweyne dhanka kalena khilaaf xoogan ayaa soo kala dhaxgalay gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho oo fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka isla markaana u sheegay in baarlamaanka uu xiran yahay masaatay waxaa ka soo horjeestay amarkaasi gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise oo shir jiraayd ku qabatay magaalada Jowhar ayaa ku tilmaamtay sharci darro amarka uu ku xiray gudoomiyaha baarlamaanka kalfadhiga baarlamaanka waxaa la ii sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka oo jooga xamar inuu xildhibaanada u soo diray fariin uu ku sheegayo in uu xiray baarlamaanka ay tiray Marwa Canab Axmed Ciise haddii la xirayo baarlamaanka waa in qofka xiraya uu joogo golaha qofka maqan Hirshabeelle iyo golaha baarlamaanka ma xiri kara baarlamaanka ay sii raacisay Canab Axmed gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa ugu baaqday gudoomiyaha baarlamaanka inuu dib ugu soo laabto xarunta baarlamaanka Hirshabeelle magaalada Jowhar gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre ayaa ka maqnaa caasimadda Hirshabeelle dhowrkii bilood ee la soo dhaafay manajerta kulan uu yeeshay baarlamaanka Hirshabeelle muddo ka badan 3 bilood ugu dambeyna booliska Soomaaliland ayaa albaabada u laabay xarumo telefishin ku yaalay magaalada Hargeysa ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliland ayaa saaka albaabada isugu laabay xarumaha labada telefishin ee Horyaal iyo Aerial ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa sida warku uu sheegayo amarkan lagu xiray xarumaha TV-yada ayaa ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliland waxana laga laabtay ruqsad iyo ogolaansho ee labadaas telefishin ay kaga shaqeynayaan Soomaaliland wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa sheegtay in sababta loo xiray labada TV ay tahay kadib markii faraha ay la galeen arrimo ku saabsan ciidanka maamulka Soomaaliland mas'uuliyiinta labada telefishin ee Horyaal iyo Aerial ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale looga yeeray xarunta dambi baarista ee booliska Soomaaliland si kastaba lama oga sababaha rasmiga ee keenay in Soomaaliland ay shaqada ka joojiso labadan telefishin guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysiin channelka dabagalka wararka wanaagsan hadii aad ku cusubtay channelkan ku soo bir adigoo subscribe saaraya kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararkan halkan ku baahino kumaad sanad inaad nagu soo birtay.